magacaabay madaxweynuhu gebi ahaanteediiba waa mid gabtay shaqadii qaranka loo lahay madaarkuna wuxuu ku dhow yihiin xubin sidaan ka warqabno diyaaradda daala airline arrafadii baa ugu dambeysay inay garoonka ka duusho dirqi bay ku duushaa juba talaafil ajensiyado dhamma way xidhmeen halkaa waxaynu ku weynay dhaqaalo fara badan oo dalka soo galaya waxaa sababay waa siyaasadda madaxweynaha waayo wuxuu ku go-aan qaatay oo la joojiyey go homeka wixii looga jiray waxaa la joojiyey baasaboor soomaaliga iyadoo dakhli badan inaga soo geli jiray waxaa ku kobcayay isu socodka bulshada dhaqaalaha ku xidhnaha maanta inay dadku isku furmaan dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan aqoon ahaan khibrad ahaan waa mid aynu u baahannay yabantaa soo qaxday waad arki kartaan dhinaca dhismayaasha iyo tiknoolojiyadda turtabaa waxay naga caawiyeen macaamiishii garoonka cigaal international airport waxay si toosa ugu wareegeen garoon iyo xamr garoonka diyaaradaha cigaal wuxuu lahaa qorshayaal cadcad oo siyaasiya 2013-kii waxay u noqotay magaalada hargeysa dhammaan dadka soomaaliyeed ee socdaala xarun ay ku nastaan ka duulaan ka soo degaan kana dhoofaan taasi iminka meesha way ka baxday muddadaa sanadkii muuse joogay iyadoy u wareegeen garoonka muqdisho iyo kii in garoon waxaa xidhmay hudheeladii madaarka ku teedsanaa dad fara badan baa hudheelada seexan jiray dakhli soo geli jiray waxay yeesan jiray hudheelkii royal mdaakaagtasaa ka mid ah albaabada ula kuwa kala diqay kusii furay waa dhaqaalaa burbur madaarku wuxuu ka mid ahaa ilaha dhaqaalee dalka dakhli wuu soo xalayn jiray dhammaankuwaas meesha way ka baxeen